sababtaan mustaqbalkaagu kaaga horeyn ma iyadoo ay tusay taabsiye ma ku sheega waxaan soo qaadayaa iniin seat ayaan soo qaadayaa su'aashan ku weydiinaya marka waxay tahay anoo iniintiisa gacanta ugu haya geedka iniintan ka dhalan doona miyuu ka horeeyaa mise iyadu ku dhex jiraa waxaan ku hore iniintiireed baan gacanta ku hayaa iniintan geedka ka soo biqli doona ee ka soo bixi doona ee harka yeelan doona ee midhaha yeelan doona ee kori doona miyuu ka horeeyaa mise iyadu ku dhex jiraa asalaamu calaykum I love you so much waxa laga yaabaa adigu muddooyinkii ugu dambeeyay noloshaada inaad la ildarneyd baahi baahidaasi noocay doonta ha ahaato mid dhaqaale mid waxbarasho mid shaqo mid xidhiidh noocay doonta baahidaasi ha ahaato oo aad la'ayd ilihii iyo fursadihii aad kaga baxsan lahayd baahida kasoo gudub adiga waxa laga yaabaa qoyskiina ama faamiligiina inaad garanayso qof ama labo ama saddex ka mid ah oo la ildaran baahi iyo duruufo nololeed kuwaasi oo aad u tabeeya in gacan aan tooda ahayna ay soo guda gasho si ay kaalmo taageero iyo waxa ay u baahan yihiin ay u siiso haddaanay qoyskiina ku jirina waxaa laga yaabaa deegaankana degantay jigjiga inay jiraan intaasoo qof oo aad xataa haddaanad adigu garanayn baahan caawa bilaa casho seexan doona beri subxaan ku ogeyn qureec meel ay ka helayaan sidoo kalena mustaqbalkoodu hayd iyo daruuro midoobi ay uga soo sokeeyaan kasoo gudub waxaa laga yaabaa gobolkan geeska afrika inay ka jiraan baahiyo noocaas oo kale ah dadyow la ildaran noloshooda oo dhan kadeedo silic duruufo iyo xaalado qadhaadh oo u baahan inay ka baxsadaan balse aanay ilaa hadda haynin kansho iyo fursad ay kaga baxsadaan kasoo gudub waxaa laga yaabaa qaaraddan afrika ee aynu ku noolahay inaad og tahay ama intaasoo jeer aad ka akhriday articles ama maqaalo tirakoobyo la sameeyey kuwaasi oo tibaaxaya dadyooga hadh iyo habeen u dhinta gaajada macluusha baahida iyo wax la'aanta kasoo gudub waxaa laga yaabaa adduunyada inay jiraan intaas oo milyan oo qof oo aan la garanayn meelaha ay kala joogaan balse la hubo inay caawa sidoo kale seexanayaan casho la'aan qaarna dubka iyo diirku iskugu dhegay baahi awgeed halkaa markay sheekadu marayso ma odhan karnaa baahidu waa hooyada ikhtiraaca ma odhan karnaa baahidu oo keli ahay waa hooyada ikhtiraaca ma odhan karnaa yaa waxaad tiraahdeen haa su-aashan haddaba idinku soo celinaya walaal waxa ay tahay haddii ay baahidu oo keli ahi ay tahay hooyada ikhtiraaca waxaa ummad aynu ka sheekaynay maxay baahida ay uga baxsan waayeen oo ay gaajada macluusha iyo duruufta ay ugu la'aanayaan waay halkaa waxaynu ka dheeganaynaa in aynaan siday tahay ku qaadanin wax kasta oo laynoo sheego waxaa jirta murti tiraahda necessity is the mother of invention soo ma caawa waxaan doonayaa bal inaynu inagu maankeenna iyo afkaarteenna aragtaynu ku keenay aynu taa muxuu ahaayay ku diidno oo aynu nidhaahno baahida oo quri ma aha hooyada ikhtiraaca haddii ay ahaan lahayd waxaasoo dada oo aynu ka sheekaynay hadh iyo habeenna u le'da baahidu uma ay le'deen balse hooyada ikhtiraacu waxa weeye in aad diiddo baahidu inay ku sii hayso intaa wax ka badan that's called the mother of invention qodobkaan islahayna maanta laga bilaabo cudurdaarka ah kaa yeeli maayo waan baahanahay lacag la'aan bay haysa kansho iyo jaanis aan ku abuurto waxaan damacsanahay ma haysto garab kaalmo taageerayaal iyo dad aan miciin bido meelna kuma ogi shaqo ma haysto
waxbarasho ma haysto waxaa soo baahi ah hadii aad tiriso cid ka dhigaysanaysa ma jirto walaa marka maanta laga bilaabo waa inaynu aamino in baahidu oo kali ahay ee hadama ha baahidu baahidu oo kali ahay in aanay ahayn hooyada ikhtiraaca balse baahida oo aad diido inta wax ka badan inay ku sii hayso diris ay kula sii ahaato oo aad la sii noolaato ayaa ah hooyada ikhtiraaca marka waxaan doonayaa caawa halkan inaynu ku qaadano go'aan oranaya inta wax ka badan ma ogolaanayo nooc kasta oo ay tahay oo baahi ah oo aan tabayo inay nolosheyda ku jirto inaanan u ogolaanayn inta wax ka badan inay sii hayso go'aan kama qaadanaa ma qaadanaa dee cod nool dee hey man ardahaa dhaha yes oka noloshu ma aha hadiyad laysa siiyo balse waa halgan shaqo didid sayd iyo waxa aad doonayso oo goostambeedka noloshaad kala soo baxda taasaa ah nolol noloshu ma aha casuumaad laysku fadiyo laysku fidiyo heblaayo waan intan baanu kula doonay hu naho hebelow intan baanu kula jeclaanay howlaa nolosha sidaa maaha casuumaad noloshu maaha noloshu waa halgan waa didid sayd waa hadba waxaa taransato waa hadba intaad sababteeda la timaado waa hadba waxaad adigu shaqaysato halka casharka ku jira waxa weeye wax kasta oo noloshaada maanta ku jira yaraan ama badnaan cid alla cidaad ku eedeyn kartaa ma jirto walaa habar yartaabaanad ku eedeynayn walaa dowladda jigjigay maamulkeeda aanad ku eedeynayn walaa duruufaha ku haystaanad ku eedeynayn waa waxaad adigu shaqaysata weeye ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa inoogu sheegay waxa uu kullu nafsin bimaa kasabat rahiina naf waliba waxa ay helaysaa oo ay kasbanaysaa sidoo kalena ay mutaysanaysaa waxa ay shaqaysato maxaad shaqaysata marka waxa aad maanta haysataad shaqaysata wuxuu dooniba ha kuu ahaado midabkuu dooni ha kuugu ekaado it's yours adigaas kale ku qanac ama ha ku qancin islahayna qodobka okay intaas araar hayga ahaato waxaan doonayaa afar qodob oo si weyn ii haya inaan idinla wadaago qodobka ugu horeeya haddaad doonaysa baahi inaad ka baxsato oo aad u gasho nolol barwaaqo iyo baraadhaa qodobkan baad kula gudboon kow know your element garo waxa aad doonayso maxaan ku ihi garo waxa aad doonayso si kalaan kugu dhigo of bukaana patient haddii uu dhakhtar tago hospital haddii uu tago dhakhtarka marka uu soo hor fadhiisto dhakhtarku ma warramay qofkaa warrama muxuu idhaahdaa halkaasaa laygahayaa halkan baan ka daranahay waan il daranahay doctore diwaan u baahanahay ama talaan u baahanahay ama talaal baan u baahanahay waxaan u baahanahay maxay waxaan u baahanahay dow dhakhtarka marka loo sheego halka marka bukaanku dhakhtarka u sheega meesha bugtaa ayuu dhakhtarku qoraa maxay prescriptionka markaasuu dawada siiyaa noocay dooni ha ahaato ama tala ha ahaato ama talaal ha ahaato ama dawo ha ahaato tablets ama qaliin ha ahaato wixii qofkaa munaasibka ku ahaa markaasuu farta ka saaraa soo ma noloshu waa tabtaa haddaanad garanayn meesha ku bugtaa ee ku belbelaysa ee aad ka gami laadahay ee aad ka seexan kari laadahay waxa aad doonaysa ee kugu mudan halkaa haddaanad garanayn weligaa bukaan baad haanaysaa nolosha wiil daran markaa garo waxa aad doonayso si kalaan kuugu dhigo tusaale yaraan ku siiyo kubadda waad wada daawataan raggiino habla daawadaan laga yaaba inay idinku jiraan haddaydaan daawanna konsob baad ka haysaa kubadda garoonka kubadda lagu ciyaarayo afar koox afar qoloon baa joogta qolosha shanaad ma joogto kow waa qolada labada qole ee uu kubadda wada ciyaaraya labada tiim ee kubadda wada ciyaaraya kow iyo labo saddex garsoorayaasha iyo maamulka kubadda afar iyo taarabuunka afartaa wax ka badan garoonka ma dhex joogaan haddii joogaanna ii sheega afartaasi qof waliba waxa uu leeyahay kaalin iyo door isaga ku munaasiba tusaale yaraan kaa siiyo ciyaartooyda koob iyo tobanka ciyaartooy ee garoonka hadduu koob iyo toban garoon qaada uu yahay ku ciyaaraya ama sagaal intuu dooni garoonka halay kaado haddii qofka loogu talagalay baasha iyo sevenka inuu ka ciyaaro haddii uu kaalintiisa soo banneeyo maxaa dhacaya
kooxda waa laga badinayaa. Haddii uu isku dayo inuu difaaca yimaado, haddii uu isku dayo inuu weerarka tago, haddii uu isku dayo inuu garoonka galo, ilaalmaha positionkiisi qofkaasi isaguna shaqadiisa iyo ciyaartiisa uu ku waayaya, koox kooxdiisana waa laga badinayaa. Tusaale ahaan waxaan kuugu soo qaatay walaal wax kale maaha, adigoo dhakhtar haddaad doonayso aqoonta engineeringka inaad barato, ka xumaysaa. adigu motivational speaker oo ilaahay kuu abuuray oo uu ku geliyey awoodda iyo kartida aad afkaar iyo aragtiya kaga dhaadhicin karta dadka kale, haddii aad reception iyo xafiisii fadhiisato waan ka xumaa. meel baa jirtaa ilaahay kuugu talagalay, kaalin baa jirta aad ku habboon tahay, door baa ilaahay nolosha kaa siiyey. doorkaaga haddaanad garanayn waxa kugu dhacaya waad ogtahay, ciyaartoygii waxay ku dhacay baa kugu dhacay. marka nolosha doorkaaga iyo kaalintaada iyo meesha aad munaasabka ku tahay garo, ogow waxaad tiraahdaa anigu halkaasaan ka shaqaynayaa, halkaasaa laygu imanayaa, halkaasay awooddaydu taallaa, halkaasaan wax ka qabanayaa, halkan baa aniga kartideyda iyo hibadeyda aan ka dhex dareemayaa, halkan baan shaqo ka qabanayaa. intaa wax ka badan anigu hadal uma baahan, hawshiina wata. ha igu mashquulin walaal, qofka igu mashquulow waxaad ka mashquushay shaqadaadii, sababtoo halkan anigaa isku arkay, halkan anigaa isku gartay, halkan anigaa isku ogolaaday inaan isdhigo, maadaama anigu doortay sababaad igu mashquushaadee ma jirto. soo ma ana sababaan adiga kuugu mashquulaa ma jirto. mashquuloo dhan waxaa iigu filan noloshayda inaan ka keeno halka aan doonayo, aan wado oo aan geeyo halka aan la damacsanahay. intaasaa mashquul iigu filan, adigana intaa in la mida ayaa mashquul kuugu filan. marka sabab ma ayaad u fiirfiirinaysaa oo aad u eegeegaysaa oo aad u daadaawanaysaa, uga waramaysaa markhaati aad uga tahay nolosha qof kale? waay maanta laga bilaabo markaa maxay garo waxaa doonayso. tusaale yaroo kale qodobkan kaga baxo alfabetiska ingiliishku ee tusad sooma ee bay ka bilaabmaan b c d ilaa y z. bal waxaad ka warantaa haddii aan ee tusad kuu dhiibo oo aan ku idhaahdo wataa noloshii wax ka qabso, oo aad tiraahdo de waa ee tusad maxaan ka qabtaa, seen wax uga sameeyaa, macna ma samaynayaan de ee tusad markaysaa u samaysanyin sooma. ilaahay noloshaas ugsiiyey marka nolol buuxda oo barbilowla ilaa bardhammaad leh. doorashadu markaa waxa weeye sentenceka aad doonayso, maadaama alfabetiska ay kuu dhammaystiran yihiin, adigu isku soo xulo kelmadaha iyo xuruufta, kadibna ka dhex samaysa sentenceka, sentencekaasoo ah noloshaada. waxaad tiraahdaa marka anigu halkan baan joogayaa, halkan baan awooddayda ka dareemayaa. okay, A to Z ka dhex samayso xarfaha soo xarafba xarafka uu kuugu iskugu kaa beegmayaan, isku geysa adigu baragraafka iyo sentencekaaga samayso, noloshaada samayso weye macnaheedu. ilaahay nolol buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi waa taa noloshii, waxaanan ku siiyey caqli iyo garasho conscious mind iyo subconscious mind, awooddaasaan ku siiyey buu ku yidhi. mind waxaa leedhaa caqli, liqowmin yacqiluun warmiyeyda, caqli baa ilaahay ku siiyey, caqliguna keligiya ma shaqeeyo. alcaqlu cayn qaaf iyo laam qur-aanka meelay kaga jirta haddaad soo hesho mobilkaygaasaan ku siinayaa, wax keliyan hayada hadda ma soo helaysa soo heli maysa. cayn iyo qaaf iyo laam saddexdaa xaraf oo isku xiga qur-aanka soddonka jis haddaad ka soo hesho waad ku dabaqaysaa, horta jiraa ku habsaamay. ilaahay markaa muxuu ammaanay caqligii oo shaqaynaya, yacqiluun thinking, yatafakkaruun liulilalbaab liulilabsaar, shaqaa socota. haddaanad markaa fakerin oo aanad sentenceskaaga iyo meesha noloshaada munaasabka kuwa aanad adigu samaysan wiilow walaalay, waan ka xumahay. that's your life. marka qodobkan ma isla haynaa, aan hore uga socdo qodobkaasoo qodobkan kale wii geynayaa. qodobkan kale talo waa maxay? bini aadamku waxa uu leeyahay afar indhood. yaa igu raacsan? who raise your hand up please. igu yar caawi gacantaadaad kor u qaado. yaa igu aaminsan? ninkaa odagaaba igu aaminsan? ayaa igu raacsan? adna inantaasna way raacsantay. wow, ininkaa odagiina way raacsanyay muumin way. aan haddaba idii sheega sababta afarta indhoodna aan ku taabsiiyo. afarta indhoode biniaadamku leeyay caawa enerjigayga iska hooseeya, iska raali haada. afarta indhood ay biniaadamku leeyay, laba waxbay eegaan, labana waxbay arkaan.
لبا ايك مي شقدودو تاي لبانا ارق بي شقدودو تاي لبدا اي ايك مدا شقدودو تاي ولبدا وجيكا كيالا they look things looking كلمه داسا لو استعمالها مركا لا استعمالها وحبي ايغان لكن وحبا ماركا وحي ايغي كريان او كليا غداركا وخي كدنبيه ما اركي كريا لكن وان ايغي كريا صح سوما indhahan wajigu waxay eegayaanuun xareerahaaga waxa ka dhacaya deegaankan jigjiga iyo inta ku hareereysan iyo xogteerad hayso oo kaliya ayuun bay eegi karaan waxay ku go'an qaataan waxa ay eegan ay ku go'an qaataan waxa marka umuqda waxa umuqda imka indhihiina waxa umuqda in halkan taagan suud yar xiran suud madow mikrofoon madow iyo mid casan gacanta ku sita intaas oo kaliya eegi kareysa laakiin inta waxa ku dhex jira ma arki kareysaan warma beentayba arki kareysaan aniguna hadda waxaan eegayaa qofaf halkan fadhiya kuraas ku fadhiya dhageysanaya mowduuc laakiin ma arki karo gudahooda waxa ku jira warma beentayba beentayma halka markay marayso go'aan qaado ha ku go'aan qaadanin indhahaaga wajigu waxay eegayaan indhahaaga wajigu waxay eegayaan ha ku go'aan qaadanin sababtoo ah eegimadoodu way kooban tahay intaa hadda hortaada un baan eegi karaa intaas ma aanay ku go'an qaadan karaan laakiin waxaad ku go'an qaadataa indhahaaga qalbigu waxay arkayaan indhahaaga qalbigu waxay arkayaan qalbigaaga maxaad ka arkaysaa future mustaqbal idi dilo rajo han ay qurux barwaaqo wax noqosho derecho I see things waxaan arkayaa marka maanta laga bilaabo ha ku go'an qaadanin walaalay walaalow indhahaaga wajigu waxa ay eegayaan balse waxaad ku go'an qaadataa maxay indhahaaga qalbigu waxa ay arkayaan indhahaaga qalbigu waxa ay arkayaan rajo waxa ay arkayaan mustaqbal qodobkii ugu horeeyay aan kuugu celiyay waxaan kuu sameeyay elementkaaga iyo waxa aad doonayso nolosha inaad xaqiijiso qoro waa kii walaalkay ku yiri aniga halkaas igu qoray amaal baa xagan fadhida amaal meel amaal amaal taa inaan taa saabiisiya saab iyo yar saab مال عبد الرزاق يوسف تيم كيجي هرجيسي برنامج كيجي انستيتيوشن كيجي ما يسد بحبين كاهيد حتى سكولر شوي كان عاد كيش بي كوتشوكتا شقا ولوس بي وطا دا داركتا ما اركي كريسان بو ديجي سيلون لين This is my goal card كان هو goal card كيجا هل كان وحي يقو قران وحان دونينا نقضو هل كان نصعدو ان ده هيك قلبي قو وحي اركيان اين هل كان قرتي لكن ما انت ديجان كيجا مناسب كما وانو شقينيا وانو سعونيا وانو دداليا وانو ديد سيريا finally إن شاء الله إلهي ويقو قولينيا That's cool مركا هذيك وحن كاد دونيا هذيك وحن كاد دونيا إن هاد element كاغا يوحا دوني ساعد قراتو وعاد ميل كردقاتو وحي لقرا قرو مهاري وحو هذا القيمة اللي هي الله ونحرس دابوان كيني وين هدراو هدف كاغا مركا هدقاتو إنده هوجيكا كو قوان قادة مركا indhaha wajigu waxay arkayaan fursadii aan sameysnay waxay arkayaan xaaladda oo isku toosnayn waxay arkayaan dhaqaalihii aan diyaar ahayn waxay arkayaan maxay wax kasto oo aan suuro gelinayn hadafka aad dhigatay indhaha qalbiga ka soo go'an qaad markaa waxa tiraahdaa anigu halkaas aan wax ka arkaa hadaan aad ila arkin waan ka xumahay hawshaada wadaadeer haygu mashquulin anigu shaqadeedan wataa waxaad igu mashquulaysaa waxaan doonaan qabanayaa because halkan baan anigu ka dhex arkaa nolosheyda halkan baan ka dhex arkaa inay kaalinteedii iyo duurkeygu ku jirto marka haygu mashquulina hawshaada wada walaa qof kasta oo aad aragtay inuu qof kale ku mashquulsan yahayna waxaad tiraahdaa ah waan ka xuma waa dayacday hawshaadii laba qodob islahayna aan sii socdo qodobka saddexaad kaynta marka la joogo sidii waalaalkii cabdishakuur xarbi sheegay xayawaano badan baa ku nool soo ma xayawaanada faraha badan leh ku nool waxaa ka mid ah xayawaan la yiraahdo shabeel kaynta marka la joogo waa xayawaanka ugu orodka dheereeya waxaa ku jira daawus waa xayawaanka ugu quruxda badan joof iyo jawharad shaxshax socod marka la joogo kaarto iyo dhako dacwo iyo daanyeer baa meesha maraya marka la joogo xoog waxaa meesha maraya hibow baasha la yiraahdo jeerta marka la joogo culays iyo miisaan iyo xajmi libaax baa meesha maraya marka la joogo surcada iyo degdega shabeel baa maraya xayawaan kastoo kaynta ku jira meel buu awood ku leeyahay soo ma haddana waxaasoo awoodaa iyagoo leh hal xayawaan bay ka baqaan oo la yidhaahdo libaax
هدي أودهين واسكود أود قاربا بك أود بدنبا ويجو كرنا رينا يا حبي نعول بنلاش دي كين تكجو خرية أيا هدنا واي كدم بيا إنه قنوا حينو نقانا وبقر ككين تد king of the jungle سما حكون نقضي بقر ككين ما أود وينا ما قروح بدنا ما أرد بدنا ما عقل بدنا ما كرتي بدنا ما نريو واي سما واي صوبت وحوي وفكر كيس وحب فكر كيس سيدا وفكر يا يا كدوان قاب كي حويانا ذكر وفكر يا سيدا ولا كيش يا جمر كوي مرودي وكسور بحه سو كم فكر يا حجم يا أود يقود مرودي كه بس هو حو كفكر يا وحي وبهنا يوم حي قدو يرشين يهلب أنت واسكوب بسشة لكن مرودي جمر كوي لبا حاركه حب فكر كيسي وحو كسو كوب يا محي آه لقو هل مانت جانس بات لقو هلا خلاص في كودا مات وحو كفكر يا فكر أه بقشو يا عبسي أيا كوشرت كاسمرك وحو سامين كوي لنا يا فكر كيساسي حبدقن كيسيو وكا كعراري حبدقن كيسين وحو سامين يا حبنوليد كيسيو وكا ولقي بأرض يا بقشة كوشري أيهاتا كان تيسي يدور كيسي وحيو هايستين اللومي لبا حنا سيدا سلام إذا مركو وحويان كاوين أركي وحاو كفكري راشين كيسي عنتدي سيني بس الشهر فكر كاس وحاو سامي حبدقن كيسي وكا كو أرضي إريدي وكا سوقبتي مركو سوقبتي وحاو حبدقن كيسي سامي حب نولوليد كيسي وكا انتو هيليب كي حيدي كدركي ناحي ساو طلاب صنايا halka qodob ba ku jira hab fikirkaaga ayaa saameynaya hab dhaqankaaga waxaad ka fikireysaa waxa uu yahay waxa uu saameynaya waxaad qabaneyso sida aad u soconayso sida aad u hadlayso sida aad dadka ula xiriireyso sida aad u dhaqmeyso ay sababaysaa taasina waxa ay abuureysaa iyo saameynaysaa hab nololeedkaaga lacagtaad helayso shaqadaad helayso qofka aad lamaanan la noqonayso meesha aad ku noolaanayso tayada aad yeelanayso iyo aqoontaad helayso halka markay sheekadu marayso ha ku mashquulin hab nololeedkaaga shaqaha raadinin wixii shaqada keeni lahaa ku mashquul oo yeelo xirfad sidii walaalkay sheeg xirfadu kaliya ha ku mashquulin ee baro sida loogu fikiro sida saxda ah halkaasay ka bilaabaysaa marka shaqadu hab fikirkaaga si kale cashar kala qodobkan ku jira casharka kale ku jira waxa weeye haddaad berigo hore oran jirtay anigu masraxeeda ma soo istaagi karo ama ma hadli karo sababtoo ah cod karmayhi liba waxba ma aha xawayaanka ugu codka quruxda badan ka inta haddaad oran jirtay anigu ma dadaal badni oo dadka kale iga dadaal badan liba waxba ma aha xawayaanka ugu dheereeya ka inta haddaad oran jirtay shahaadooyin ma haysto lacag ma haysto qof weyn oo xajmi loo soo istaagay mayhi jeertii maroodiguba ma aha kuwa ka inta loo soo istaago libaaxuna intaas oo sifamina male haddaad doonayso inaad haddaad leedahay anuu macaqli badna sida dadka kale oo garaadkayga kasmadaydi ogaalkayga kooban libaa waxba ma aha xawayaanka ugu caqliga badan kaynta waxaa soo cudurdaara soo laabo waxa diiday bahalkii loodhanay libaaxa wuxuu yiri noo maara wax kastoo dhaca I am the lion and I am the king of the forest aniga libaaxa anigaana ah boqorka kaynta halka casharka ku jira waxa weeye maanta laga bilaabo cudurdaar cid kaa dhageysanaysa ma jirto adiguna ha iska dhageysan soo istaag oo waxaad tiraahdaa anigu waxaan ahay qof muhiima anigu waxaan ahay qof aan laga maarmayn anigu waxaan ahay qof munaasiba jooga duurkiisii ka shaqaynaya kaalintiisii halkii ilaahay dhigay wax ka soo saaraya anay wlbi ana waxaan noqon doonaa qofkaan isla damacsanahay inaan noqdo qodobkaan ma islahayna islahayna halka the last point okay qodobka ugu dambeeya qodobka ugu dambeeya waxa weeye mustaqbal baynu ka sheekeynaa soo ma de gola ka ful maaha qodobadaydu walaalkeena ma ahayn wax la soo diyaariyay baa marka sababtan kulma mobilka ugu yar noqonayay okay soo gudub mustaqbal baa laga sheekeynaya mustaqbal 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 nolol nolol xagga hore hore u socod qodobka dhigiiso mustaqbalkaagu kama horeeyo maxaan ku ore yaa imisa igu raacsan ko laba
geedka iniintan ka dhalan doona miyuu ka horeeyaa mise iyadu ku dhex jiraa waxaan ku oray iniintiireed baan gacanta ku hayaa iniintan geedka ka soo biqli doona ee ka soo bixi doona ee harka yeelan doona ee midhaha yeelan doona ee kori doona miyuu ka horeeyaa mise iyadu ku dhex jiraa hadda waa seed material baynu ka sheekeynaynaa adigana ka war taas macnaheedu waxa weeye mustaqbalkaadu wuu kugu dhex jiraa sida uu kugu jiraana wax kale maahee inaad fadhiisato oo aad fakarto oo aad joojiso qabashada oo aad noqoto noqoshada waxay waxaan isku soo horya daba noqonaya aan ku yar kala yargaraya halka ku cadeeya halka dadku shaqada markay qabanayaan waa labo qofna shaqada laftirkeedu noqdaaba marka la shaqada lasoo hadal qaado qofkii baa la xasuustaa marka qofka la arkana shaqadii baa la xasuustaa qofna shaqaduu qabtaa imika dadka reception iska fadhiya tusaale ahaan waa soo qaadanaya intii reception iska fadhiday igar haalay ahaat qofka reception ka fadhiya miyaa la yidhaahdaa hebel hebel markuu suuqa meelihiisa joogo waa receptionist sif magiciisa lagu yeedha wuu qabanayaa shaqadan wuu qabtaa laakiin muu noqon laakiin dadka shaqadeedan oo kale tusaale iyadan aan kaaga soo qaado ka shaqeeyay muddo badan ee wada marka dambe maxaa la yidhaahdaa hebel hebel waa motivational speaker wuu noqdaaba shaqadii buu noqdaa ama hebel hebel waa dhakhtar waad noqonaysaa marka bini aadamku waa labadaasu qofna waa qofkan tacbaansan ee shaqaynaya ee dadaalaya ee soconaya ee qofkaasi wuu shaqaynayaa wuu qabanayaa laakiin kuma jirto dareenka ah bal fadhiiso feker isweydii wax ay tahay inaad noqoto to become we're doing iyo becoming baa la kala yidhaa luuqadda marka laga sheekeynayo waxna waad qabataa waxna waad noqotaa marka mustaqbalkaagu aduu kugu jiraa sida uu kugu jiraana wax kale maahee waa inta aad fadhiisato aad isweydiiso doorkaaga aad isweydiiso strengthka iyo awoodda iyo halka aad qeyrkaa kaga badiso meel baa jirta aad qeyrkaa kaga badiso haddii ay si kasto dadaal kasta oo ay sameeyaan ay kugula tartamaan aanay kaaga badinayn adigu aad noqonayso liidka iyo kaugu horeeya marka waxaad ogaataa halka aad ku badiso halka ilaahay kartidaada iyo awooddaada iyo barakada ilaahay kuu geliya soo hel meeshaasaad jirta ilaahay qofna ma qadiyo ilaahay qofna ma qadiyo hadduu hebel hebel wax noqday wixii uu ku fiicnaa buu helay kadibna uu noqday wixii hebel hebel uu gaadhay lama dhahay halla heblaay waxaasay noqotay baa la dhahaa soo ma marka haddaad adna doonayso inaad noqoto qofka ugu wanaagsan eed rabta inaad noqoto waxaa kugu waajiba oo kula gudboon inaad ogaato halka aad ku badiso iyo halka aad ku fiican tahay halkaas soo hel ugu dambeyn mustaqbalka kaama horeeye adigu kugu dhex jiraa halkaa markaad soo hesho halkaasaad bacarimin doontaa waad ka shaqayn doontaa iniinta yar dhulka iniintu markaas ay geed u noqod halkaa helisteeda shaqo badan baa ku xidhan marka iniintii aan soo qaado iniintu iskama baxaysa haddaan daaqo dulligo dhulkaan qodayaa markaasaan ku ridayaa undida ku aasayaa oon waraabinayaa oy soo fiilaysaa caleen yar ama waxay noqonaysaa biqil yar waxay halis ugu jirtaa digaaga meelaha maraya iyo ariga iyo wixii meelaha wax faqdaa inay la soo baxaan haddii intaa ka nabad gasho way soconaysaa laan bay noqonaysaa adiga iyo inta kale ee kula halmaashay haddana halis ugu jirtaayo inuu midi ul ka dhigto goosto midi goosto u caday ka dhigto midi u goosto oo wax ka samaysto udub iyo tiir intaasi haddana halis ugu jirtaa intaa haddii ka badbaado ilaahay ka samata bixiyo way socotaayo geed yaroo jirid loo muuqdo laamal u noqdaa haddana waxa uu halis ugu jiraa in gebigiisaba la gooyo oo dhig iyo hangool iyo gudin laga samaysto intaa haddii uu ka badbaado
جيد وين وشريد له وتاجن ولام له وعلن له وحد له ومر له أيون نقطة كدبنا قف كستو وين مع تهدول لب بقول الله مات كشرا وحبوا من نقطة قف ككجوين ينا مرو سينيا حرب سينيا علي سينيا وحسينيا وح كستو قف كاس جيد كاسو بده هل كاشي كده مر كمر يسوا عشر با كتشر مر أذكر مر كأدون يسينا نقطة قف كاترفتينا نقطة ugu horeen toorta soo ugu siirki baad hesh marka aad hesho de siirku geedis kama noqdo waa inaad u diyaar garowda marka duruufo iyo xaalada adag oo nololeed oo mugti ya saxareer inaad dhex gasho sida iniintaas ee dhulka madow ay u gasho dhulka madow bay gasho walu waase hadii aad mararka qaar suuido oo aad iska shakido xaaladuhu aad kaadaan waa signal iyo aerial tilmaamaya inaad wax noqonayso inaad kaalintaada heshay haka baq duruufta haka baxsan duruufta lagama baxsaday waa la wajahaa wala la dagaalamaa wala iska dhiciya duruufta deenna fursad loo bedelaa sida bunkuba biyo kulul hadii loogu shubo biyaha kulul u dooriyo oo bun uga dhigo laakiin baradhuhu hadii biyo kulul lagu shubo faraha u kala raaco faraha kala raacan duruufta markay timaado si kasto ay u kulushahay laakiin u dhaqan sida bunku oo duruufta fursad u bedelo xaaladuhu markay adkaadaan soo tagno yar halka cagaar dhulka ku sii yahay gumadaha dhulka ku sii yarahay ilaahay baa kula jira tala saarashada iyo shaqadii dadaalka badi waad soo bixi doontaa kadibna waa la arki doonaa dadko dhan kuma arki doonaana in yaroo dadka kamid aa ku arki doontaa nunka hayr muxuu ka shaqeeyaa nuur taayir maxay ka shaqeysaa horta baryahani waxaa deedna durusta iyo canaanta iyo buuqaasa kula socon doona waad ka soo yar dhammaan doontaa laambaad noqon doontaa dad kalaa ku baran doona waanu kana muxuu ahaa kana makii hore ku darsamay oo tana maxay wadaa mashaqadii wixii bay bilaabeen waad yaraag haddaad kuwa ka badbaado waad yara soconaysaa jirid baad yara yeelanaysaa xoogaa iska caabin baa ku yargelaysaa awooddaadii baa hadda soo yar baxaysaa waa adigaa dadka uu jawaabaya waa adigan doodaha gelaya waa adigan shaqada wada waa adigan isdifaacaya waa adigan noloshaada kusoo filnaanaya haddana weli duris iyo dhaleecayn iyo ceebayn iyo xagxagashaa kula socota intaa haddaad ka badbaado geed haraaca oo la harsado midhihiisa la gurto ayaad noqonaysa markaa dadkii ku dhibi jiray kama aarsanaysid waa kan geed kuba midhaha siinaya kuii goosan gaaday kii hangoolka ka dhigan gaaday waa kan cawda hoos dhigtay uu harsanayo adigu dadkii ku dhaleecayn jiray ee ku xagxagan jiray isku dayi jiray inay hoos kuu dhigaan dhig jalaq hawsiinin hawshaada wado ilaahay tala saaro dadaal shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab.